munaasabadda lagu xusay 8 Maarso maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana munaasabadda ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jira labada gole ee Hirshabeelle maamulka gobolka Jabalada Dhexe iyo marti sharaf kale ugu horeen waxa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee madasha lagu soo casuumay marka waxaan leeyahay Hirshabeelle haweenkeedu waan kula hadlayaa haweenka soomaaliyeed ay u hambalyeeyeen Hirshabeelle haweenkeedii waan kula hadlayaa saacadda 8 Maarso soo dhaweey wasiirka caafimaadka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Jabalada Dhexe Cabdullaahi Yuusuf Calof ayaa ayagana dhankooda hambalyo waxay u direen haweenka Soomaaliyeed marka waxaan doonayaa mar labaad inaan noqono hambalyo haweenka Soomaaliyeed waa hooyooyinkiina dhalay waa walaalaheen waa xaasaskeenii ayaga ayaan ka dambaynaynaa anigu waxaan ka imid oo aan 30 sano ku noolaa meelka kuusan ka hadli karin oo haddaad tahdo meeshaas ma taqaanaa nin kuusan dhihin waa aqaanaa usan dhihi karin ilaa xaaskiisu ay bartilmaanto markii garowayna kadib ayay waxay dhahaysaa hebelow meeshii sheeg markaasuu sheegaya marka waxaan rabnaa inaad noqotaan codkiina konton iyo kowda inay caalamka aad uga sinaataan xuquuqda haweenweynahana soomaaliya weligeed waa ay ku taagnayd wiilka iyo gabadha isku goosishanka oo shaqada haya isla haya shaqada runtu maanta waa maalin taariikhiya haweenweynaha adduunka magaca kule muddo dheerna soo jirtay waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida aad isu soo abaabushay ee aad uga soo qayb qaadatay nadaadkiina haweenka gobolka Shabeelle aad ahaa 8 Maarso maalintiidii runtii annaga hawaayay maalintiina idinla maamuusaynay idinkuna maalinteena dalana maamuusan jirtay waan ku mahadsantihiin gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwe Canab Axmed Ciise ayaa ku dheeraatay ka hadalka muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8 Maarso عبد الحسين حسن معالي الفريري ورقة GTN TV جوهر